shacabka kala duwan ee tirada badan ee ku nool deegaankaasi Ruqi oo ah dhul beeraley iyo isla markaasina ka soo baxan dal kala duwan ayaa waxa ay muujiyeen sida ay ugu helayeen inuu dalka ka dhaco isbeddel muuqda, taasoo ay ku sifeeyeen inuu isbeddelkan waqtigan ku jiro xisbiga wadani. Wafdi Ballaadhan uu hoggaaminayay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani Ambassador Maxamed Alaw Cabdi ayaa dadka deegaankaasi qada sharaf aan hore loo arag ku qaabilay, waxna qada sharaftaasi ka dhacday beer aad u qurxoon isla markaasina ku taala deegaankaasi Ruqi, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen hoggaanka dhaqanka ee gobollada galbeedka Soomaaliland, siyaasiin sarsare oo ka tirsan xisbiga wadani iyo weliba bulshada kala duwan ee tirada bare ee ku nool deegaankaasi Ruqi oo wafdigaasi ku qaabilay qalbi furan. Qada sharaftan oo ahayd si weyn loo soo agaasimay isla markaasina kulmisay dadweyne tiro badan ayaa markii qada sharaftaasi dhammaatay ayaa waxa warbaahinta la hadlay odayaasha waxgaradka iyo dadka deegaankaasi haween tiro badan, waxna ka mahadnaqay qada sharafta loo sameeyey. Ma ugu maamuustaraynay awoodda beesha Ruqi dhexdeeda iyo hareeraheegaba uu ku leeyahay xisbiga wadani dadweynaha hiiliyo hoobayn ay barbar joogsadaan xisbiga wadani. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in ay soo baxaan baan ilaahay weydiisanaynaa. Waanu su halgamaynaa wadani, waanu su halgamaynaa. Maxamed guuleysa waliga gadaal u noqon, Maxamed guuleysa waliga gadaal u noqon, hormood baad noqonoo waxaad ahaan kuwa danta iyo dalka wadiinta u horseed. Waxaynu nahay xisbi isbeddel doona, waxaynu nahay xisbi maxada indha horseeda. Codkiisu ninku khasaaro ee ama la seexda ama agmara, khasaaruhu horta waa halka. Allah inaga ilaaliyo. Waxaan leenahay waxaan idinku nimidnay hubsiimo inaad haddeen arada bilcadadka aad leedihiin iyo ficilka idinku jiri iyo farsamada aad wadiin inaan ogaanaan idinku nimidnay. Dhamma idinka tahay wadan inaan doonaa, dhamma idinka tahay wadan inaan doonaa, dhamma idinka tahay. Waxaan idinku ducaynaynaa waxaa quruxda badan ee joogta Ilaahay idin siyaadiyo dalag iyo duunyada. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inagu guuleeyo xilka inaga oo wax fiican doonayna. Waxaa kaloo yimid farsamooyin kale la barso inagu aynaan garanayno. Warqadaha intoo laga qaataa la jaxjaxaas reeskoobsiga meesha ka baxaya, warqadaadii oo laga qaataa la jaxjaxaya hadda oo meesha ba imanay. Waa saaki taxadir horta intaa u soo maray. Mahad baan idiin celinaynaa, waad mahadsantihiin. Waxaan maanta aan sahan u nahay ood sahanka isa degteen caasimadan maxay Ruqi inay soo dhaweyso xisbiga wadani. Waalayaal, waxay niga mahadnaqaynaa sidii quruxda badneyd ee sharafta badneyd ee noogu soo dhaweyseen degmada Ruqi iyo sidaad noo marti qaadeen ee sharafta lahayd. Waana tu muddo dambe laga sheekayn doono. Maanta uma joogno magaalada Samuu bilaabin maxaydeebe kaambeynkii. Gudoomiyaha xubinka koobaad xisbiga mucaaradka wadani Abubakar Xuseen Miicaad Shiina Dheere iyo musharaxa madaxweyne ku xigeenka xisbiga mucaaradka wadani Ambassador Maxamed Alaw Cabdi oo ugu dambeyn halkaasi kaalay ayaa ka mahadnaqay. Mar iyo loowa ku soo noqoyna, aad baanu halkan uga hadli doonaa, wax badanna waa ini taabsiin doonaa. Laakiinse saad noo sharafteen ee maxayday lahayd milgaal ahayd ee sharaftu ku dheerayd ee halkaas aad nagu marti qaaday aan ka sheekayn karayni. Annagu reer galbeed baa noo beelaani quruxu badane meelihine. Maxayday waxaan iniga mahad, maxayday ergay iniga nahay inaad sidaad noo sharafteen reer Ruqiyow aad noogu sharaftaan codkana. Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta madaxda xisbiga iyo martida kaleba dhammaantiin waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jasaayi siiyo. Waa munaasabad aan la ilaawi karin. Waxaa la yidhaahaa gob iyo xaalkeed reer Ruqi, aniga iyo Ruqi kolleyto xisbiga marka laga yimaado mar ahaan oo aan madaxweyne ku xigeenka xisbiga u sharaxan Ilaahay idinkii haddaan waan guuleysananaan markaan guuleysano. Waxaan rajaynayaa aniga Ruqi inaanu mataano noqonno, horena waanu ahayn.
ومحمد حسن اسماعيل شربيري ورقة تلفزيون كعلم جسوماني نيوز مجلة بورما.